بسم الله الرحمن الرحيم هبين وعنه ونكسن داوضة يالوحاد صدوة تامر وحيد لك قديس يدبدي سبا هبين كان عاوان نقصو قري وذين كسو قد بنا تلفشن غمال حبناني بلشتي في حارون تيسما قالة دهر قيسا داوضة يالوحاد وركين ميحا يعني قو عبد شهور ايبا إما كان وحاد صدوة تام قضو بضو قدو قرون لوركين هبين كان عاوان madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siraayo ayaa digreeyay madaxweynaha ku magacaabay safiirada dalalka Norway, Sweden, France, Ingiriiska, Canada iyo Kenya iyo safiirka wareegaba dhinaca kale waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siraayo digreeyay madaxweynaha xilkaga qaaday gudoomiyaha gobolka Saraal isla markaana waxa uu magacaabay gudoomiye cusub madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siraayo ayaa maanta qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland ku qaabilay wafdi ka socday safaaradda Mareykanka ku leeyahay waddanka Kenya. Gudoomiyaha siyaasadeedka jamhuuriga mudane Ahmed Sandoon Xasan ayaa xukuumadda uu kalwadeenka ka yahay madaxweyne Ahmed Maxamed Maxamuud Siraayo ku eedeeyay inuu musuqmaasuq ragaadiyay. Sultan Cali Xirsi Axmed oo kamid salaadinta beelaha Soomaaliland ayaa wax ma kama jiraan ku tilmaamay eedo loo soo jeediyay oo tilmaamay inuu ka qayb galayo shirka waddanka Soomaaliya ka socda ee lagu sameynayo dastuurka waddanka Soomaaliya uu yeelan doono. Ergeyga hay'adda WFP uu qaabilsan qaramada midoobay ayaa maanta ka soo degay gegada diyaaradu ka aadan ee aadan qadda ee magaalada Muqdisho. Waadayaal kuwaas waa qaar ka mid ah qodobadeena kuwa ugu doonkaray imikana waxa ku soo dhawaatan isaga iyo fidsan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siraayo ayaa digreeyay madaxweynaha ku magacaabay safiirada dalalka Norway, Sweden, France, Ingiriiska, Canada iyo Kenya iyo safiirka wareegaba dhinaca kale waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siraayo digreeyay madaxweynaha xilkaga qaaday gudoomiyaha gobolka Saraal isla markaana waxa uu magacaabay gudoomiye cusub. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siraayo ayaa wareegtay magacaabisa oo soo saaray ku magacaabay wakiilada Soomaaliland u qaabilsanaan doona dalalka Ingiriiska, Canada, Norway, France, Sweden. Warsaxaafad ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliland oo ku saxan yahay fayanka madaxweynaha Soomaaliland Cabdullaahi Daahir Cukuse ayaa waxa uu qornay saatan in mudane Cali Aadan Cawaale laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Soomaaliland oo fadhiya dalka Ingiriiska United Kingdom, in Marwo Luul Axmed Jaamac Ismaan laga bilaabo taariikhda maanta ay ahaato wakiilka Soomaaliland oo fadhiya dalka Canada, in mudane Suluub Warsan Xuseen laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Soomaaliland oo fadhiya dalka Norway, in mudane Cali Ismaaciil Xasan laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Soomaaliland oo fadhiya dalka France, in Marwo Roda Jaamac Ismaan laga bilaabo taariikhda maanta ay ahaato wakiilka Soomaaliland oo fadhiya dalka Sweden. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siraayo waxa uu maanta qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland ku qaabilay wafdi ka socday safaaradda Mareykanka ee dalka Kenya ku leeyahay. Waraamurta ku saabsan waxa noo hayay wariye Cabdiraxmaan Isfatoore. Warsaxaafadood ka soo baxay madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku saxan yahay fayeenka madaxtooyada Soomaaliland Cabdullaahi Cukuse ayaa waxa uu qornay sidatan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siraayo waxa uu maanta gelinkii hore xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka koobay lix xubnood oo hoggaaminaya ku xigeenka u qaabilsan arrimaha Soomaaliland iyo Soomaaliya safaaradda Nairobi ee dalka Mareykanka Mr. Douglas Murisa kana socda gudiga deeqbixiyaasha ee arrimaha doorashooyinka ka caawiya jamhuuriyadda Soomaaliland. Waftigan ayaa ujeedada socdaalkooda ku sheegay inay tahay xoogaal u noqoshada iyo u kurgelida halka ay marayso diyaargarowga doorashooyinka dowladaha hoose ee Soomaaliland. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siraayo, madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xubnaha wasiirada ee shirkaasi ka qayb galay ayaa waftiga warbixin mugla ka siiyay halka ay marayso hawshaasi, waxaana u sheegay in ay dhinaca dowladda Soomaaliland ka dhamaatay marka la eego gudigii diiwaangelinta oo soo gabagabeysay kala saarista ururada. Waxaa kaloo warsaxaafadkan lagu yiri xukuumadda oo dhinaceeda diyaarisay dhaqaalihii saami ahaan ku soo baxagaagay ee ku bixi lahaa doorashooyinka dowlada hoose iyo xitaa shuruucdii looga baahnaa oo yaran dhinaca baarlamaanka dhammaaday, waxaana iminka hawsha gacanta ku hayaba lagu yiri warsaxaafadkan gudiga doorashooyinka qaranka iyaguna xaq u leh inay cayimaan muddada doorashooyinka inay muddeeyaan marka ay u suurtagal u tahay inay doorasho qabsoonto.
قدوميها أورو سياسة كتشموري أحمد صندوق حسن ومن تور رمي تلفزيون كما حبنا بولشا تيفي أي حكومة مدحويني أحمد محمد محمود سيلايو كنت المامي حكومة الرقادية مصوما سوق بلاران ورامور تاكوس أبصرنا وحنا هاي وري عبد الرحمن إسباتوري gudoomiyaha ururada isku tagay ee jamhuuriga ahmed sandoon xasan oo aanu ku wareysanay magaalada hargeysa ayaa waxa uu ka warramay arimo badan oo uu sheegay inaanay ururada isku tagay jamhuurigu aanay ku dhicin wallahi arintaasi de dhowr jeerna waanu ka hadalay arinta waxaan u aragnaa arin aanay waxba ka jirin in sababtoo ah in ururada horta qoladan gudida diwaan gelintu in xil aan lahayn bay horta qaateen markii hore een haba ahaatee in waxa weeyaan marxaladaha la soo maray in hadii aan ururadii in gooni goonida ahaanahay iyo hadii aan isku tagnayba een waxa weeyaan anagu isma lihin waanu dhacdeen waanu isma lihin waa dhacdeen manahan aan dhicin runtii laakiin waxaad moodaa in in maalmihii u dambeeyay waliba dareenkaygu wuxuu nasiinayaa in alla intii hore oo dhan in gudida dad meel baan wada joognaa isla waa dadka iyagun bay ka mid yihiin dareenku wuxuu na siinayaa maalmihii u dambeeyey maalin jimcaha bay go-aanka gaadheen khamiistii arbacadii ka horreysay uun in isbeddel xoogli ku yimid ayaan u aragnaa laakiin intii ka horreysay oo dhan dee meel baan wada joognay dareenka aanu iyagan ka dhehaninay muuhaynka ay maalintii jimcaha ku dhawaaqeen laakiin inay gunta xuniin wax qarsanayaan waxaad ku garanaysay maalin jimca ama ku talagalamay ku talagalay maalin jimca ay intay yiraahdeen tobanka ayaa la sameynayaa oonay ururna u yeerin ayay sagaalkiina sii daayeen intaasoo askarana way isku xeereen baa la yidhi dabeedadna sidabay farrax waa ku kala yaaceen gudoomiyaha ururka jamhuuriga axmed sandoon xasan waxaa kaloo uu sheegay in xukuumadda madaxweyne axmed maxamed maxamuud siilaanyo tahay tii ugu musuqmaasuqa badneyd ee soo martay jamhuuriyadda somalilan isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi waxbeen musuqmaasuq horta haddii arrinku noqdo in dhadhamo laga shaqeeyo dadku maskaxdii hore inkastoo ay gaabis ka ahayd dowladdii hore inaan riyaalna ay gaabis ahayd oo ay meelo fara badan gaabis ka ahayd haddana karaamada way ilaalin jirtay tani karaamadii waxaad moodaa inay ku bedeshay xagga dhadhamada oo carabta iyo meelaha inay wax ka soo maxabsato way ku shaqaynaysaa laakiin kol haddii markaa arrinkoodba uu yahay dhadhamana musuq maasuquna wuu imanaya musuq maasuquna wuu imanayaa waataad ogeyd wasiirkii macdanta iyo wasiirkii maxamed xaashiye maaliyadda waxay isku jireen lacag meelo mataqaana adoo musuq tanaa ka musuq badan baan kuleytii hore axmed sandoon xasan waxaa kaloo uu ka hadlay in ururada lixda ee soo baxay lagu sameeyey laguna habeeyey habka qabiilka ee somalilan isagoo sheegay in dimuqraadiyadda somalilan ay ka baxsan tahay waxaana uu tilmaamay in ururkoodu soo baxay isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi weyaan xuquuqda in dadkii waxaa tidhi in qof walba wuxuu soo sameeyo intaasoo energy uu soo sameeyo intaasoo mataqaana juhdiya buu soo galayo waxay ahayd un ama qabyaalo afar isku qabiilaha soo baxaan ama yay soo bixine waxay ahayd un in inta dee xaqa u lahee dee hormuudka ah way jirayaan kolley ururada jilicsanaayo way jirayaan oo dee la odhan karo inkasta oon halkaa aan aaminsanahay in wax tartan la yidhaahda aanu jirin ee ururka uu ku hadhayo keli ah in doorashooyinka golayaasha deegaanku keliya ay tahay inuu ku hadho oo sharciguna sidaa dhigayo haddana waxay ahayd in mataqaanaa hal urur bay sheegeen aan shirweynihiin qabsan in gobolladana aan ku furan si kastaba ha ahaatee ururka jamhuuriga ayaa ku celceliyey in la dhagaysan waayey cabashadoodii ay muujinayeen tan iyo intii ay gudiga diiwaangelintu sheegeen inay dhaceen si kastaba ha ahaatee xukuumadda waxay ku tilmaameen in madaxweyne siilaanyo aanu la kulmin ururadii dhacay kana tashan aayaha somalilan cabdiraxmaan cismaan isbatoore bulsha t v magaalada w f p u qaabilsan qaramada midoobay ayaa maanta gaadhay magaalada muqdisho waraamuurta ku saabsanna waxaa noo haya wariyahayga magaalada muqdisho siciid dhoore wakiilka hay-adda w f p u qaabilsan qaramada midoobay ayaa soo gaaray magaalada muqdisho waxayna kulanla yeesheen wasiiro ka tirsan xukuumadda soomaaliya gaar ahaan wasiirka xidhiirka iskaashiga caalamiga ee dowladda soomaaliya wasiirka xiriirka iskaashiga caalamiga ayaa soo dhaweeyey hadalka wakiilka w f b ee ahaa in dadka soomaaliyeed ee abaaruhu halkeeyeen ay wax u qaban doonaan mar walbaba dadkan ruuxa laga yaaba inaan mudiliyo
sidoo kale waxa goobtaas ka hadlay wakiilka WFP ee u qaabilsan qaramada midoobay ayaa ballan qaaday in dadka Soomaaliyeed ay la soo gaari doonaan cuntooyin kala duwan. سعيد أوري برشة تي في مقدشو تعود لك هذا نقلص وقتا هو تلفزيون كمان حبنا برشة تي في مكان واحد كسر وقتا ورك دبدع madaxweynaha dalka Mareykanka Barack Obama ayaa bilaabay ololaha doorashooyinka ee xisbiga talada hay'ee dimuqraadiga waxa markii ugu horeysay maxkamad military la soo taagay shan nin oo kamid ah dadkii loo haystay in ay ka dambeeyeen qaraxyadii galgalay Mareykanka sanadkii 2011 bishii 9aad 19keedii kuna dhinteen dad kor u dhaafaya 3000 oo shacab ah shanta nin oo madax ka yahay Khalid Sheikh Mohammed oo ah madaxa kooxdani falka fulisay una dhashay dalka Saudi Arabia shanta nin oo la soo taagay shalay maxkamadii ugu horeysay ee lagu qaaday kiisas loo haystay argagixisada ku saleysan in ka badan gala saacadood oo maxkamada socotay ayaa Khalid diiday in uu ka jawaabo su'aal la weydiiyay intii lagu guda jiray maxkamadooda oo ka kacaysay jeelka militariga ee loo yaqaan Guantanamo Bay ee ku yaala dalka Cuba kooxo loo yara ah iyo kooxaha u dhaqdhaqa xuquuqul insaanka oo sheegay in lagu tacadiyay shantan maxbuus oo in ka badan 12 sanadood aan la soo taagin maxkamad la xidhiidha kiisaska loo haysto shantan maxbuus oo lagu wado in lagu xukumo waqti dheer ama dil ayaa la sugayaa go'aanka u dambeeya ee ka soo baxa maxkamadda Guantanamo hadaba qaraxyadan ka dhacay magaalada New York oo la beegsaday labadii dabaq ee u dheeraa dalka Mareykanka ee loo yaqaan Town Towers ama mataanihii oo ahayd xarunta ganacsiga adduunka ayaa noqotay masiibooyin iyo weeraradii u cusla ee ay geysatay kooxda Al-Qaeda ee dalka Mareykanka lagaga fuliyay shan nin oo kamid ah dadkii ka dambeeyay qaraxii 12kii September ee galaaftay mataanihii waddanka Mareykanka ayaa maanta maxkamad la soo taagay madaxweyne Obama oo wada ololihii doorashooyinka madaxtinimada isagoo ka wada gobolada Ohio iyo guud ahaan dalka Mareykanka isagoo u diyaar garoobaya hanashada codadka iyo kalsoonida buuxda ee dalka Mareykanka kana duulaya eedeymo ballaaran oo uu soo jeediyay dhigiisa xisbiga jamhuuriga Mitt Romney madaxweyne Obama oo xalay khudbad ballaaran ka jeediyay taasoo taabanaysa dhinacyo badan oo khuseysa danaha dalka iyo inta waxaanu waxay dalka gudihiisa dibadiisa habeenkan caawa naga soo gaaray oo idin ka soo gudbin telefishinka madaxa banaan ee Bulsha TV xaruntiisa magaalada Hargeysa taawada elwaaniga Cabdi Shakuur Heebe Maxamed iyo xiyaartay qayb qaatay waxa naga tagayna assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.